waxaan joognaa deegaanka xiseedka eelka biyaha kul ee guri islaam maxamed ayaan halkan ku kulanay islaam sadow assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan u mahadcelinayaa saxaafada daljir oo haddii geed hoosiisa dadka ku jira ugu tagay oo soo wareysanaya aad baan ayaga u mahadcelinaynaa halkan waxa weeye waa dalxiiskii degmada dhudhub gaar ahaan hadda waxay ku dhowdaa meeshaan durdura durdura waxa weeye waa deegaan dalxiis leh ceel kale hoos ku jira jira weelgasir leya kan suguri baa la yidhahdaa mid kale laas baa la yidhahdaa mid barbixis baa la yidhahdaa dhulkaas oo dhan xeebahaas oo dhan ceelal oo dalxiisa bay leedahay marka waxaan u baaqayaa jaalada dibadda haddii dalka timaado inay deegaankeeda iyo dalxiisadeeda ay soo gaaraan aysan ka noqon degmada dhudhub intay imaadaan ay dib u noqon ay imaadaan degmada dhulka ay xukunto oo dalxiiska leh oo haddee baanraamada leh oo romatismada iyo sokorta iyo cristrolka dhulkaas oo dhan wixii kaa baabi'in lahaa hadda anagu lafaha xanuunaya hadda ceelka ceelkan waa ceel kulul saaki markaan gelayeena jilbaha dhulka dhan baa xanuunaya haddana alxamdulilah korka dhan waa furfurmaan dhan aad baan caafimaad hadda uga dareemayaa marka waxaan u baaqayaa jaaliyaddii inay dhulkaa timaado oo dhulkaa dalxiiska waxa weeye meelaha dalxiistaa kenya aad tagtaan oo lacag badan baa laga qaataa meela lacag laga qaadan oo gurigaada ah haddii meel laga heli kara ma jirto marka insha allah dadkana dadka dhashayna dalkooda la baro oo diintooda la baro oo dadkooda lagu xiro marka taasaan ugu baaqayaa hadduu alla idmo deegaanka isku sii baa la rabaa insha allah inaad dhulka u martaan aasa meel keliya intaad tagtaan aadan noqon marka waa u baaqayaa jaaliyaddii inay dhulka timaado oo biyaha kulo igaaba caafimaad ugu jiraay meel baraf iyo waxbay ku nool yihiin barafkaas waxa weeye waa isku qoofalan tahay laislama heli karo biyihii oo kulul biyo qabow baddi dacaadkii buurihii war meesha meel jim uma baahna jim rabaari ayaal meesha qofkii jim u baahan oo jimicsi u baahan marna badda ha galo marna biyaha kulul ha galo marna biyaha qabow ha galo dhinkii biyaha kulul diida biyo qabow quusi kara halka yaalla marka insha allah saasaa hadda waxa weye ugu baraarujinaynaa dadkeenna hadda ka horna waxaa u malaynaa inaan laysoo duubin ceelashaan oo kale inay waddanka ku yaallaan anigu marka haddaan soo booqday deegaankii soo booqday oo dhudhub tegay oo toban habeen joogay hadda waxaan marayaa dhulka dalxiiska marka insha allah sidaas oo kale aan rabaa inaad insha allah wixii wanaagsan la iskaga daydo marka inaad igu dayataan oo dhulka dalxiiska ay maataan oo ku jimacsataan oo caruurta keentaan baa insha allah baaqaas ayna jeedinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waxaa nasiib darro ah biyaha iska qulqulaya badda gelaya in laga faa'iidaysan waayo halkan waxaa ku jirta in la qaale biyihii baa la macaanaynayaa oo cagada lagu shubaayaa oo loo yibinayaa biyo xareeda oo kulul oo natural ah oo caafimaad leh saa markaa hal litir uga cabtid haddii caloosha dhan iyo qarasta iyo wixii kuu jira ay kaa baxayaan ba halka iska yaala marka business ahaan hadda weeshaa ninkii aqoon leh oo de warshad yar keensada oo biyahaas filter uma baahna biyaha ayagaa dhala ah waana waxay soo dhex mareen dhagax kulul biyihii waa kulul yihiin marka waxa weeye caafimaad biyahan oo biyaha adduunka u qaalisan weyo cid heli karta ma jirto halkaana badday ku qulqulayaan deegaanada u dhowdhowna waxa weeye hadde waa biyo la-aan baa ka taagan marka waxa weye dadkii hadde waa laga ilbaxsan yahay ilbaxnimadii iyo waxbarashadii iyo dadkii jaaliyadaha galay baa helay jaaniskaa helay dadkii jaaniskaa helay waxaa la rabaa dadkii inay uga faa'iideen jaaniskii ayagay heleen walaalahood oo deegaanka ku noolaa oo aana marka waxa weeye dadkaasina uga faa'iideeyaan oo dadka waxa weeye biyaha gaarsiiyaan oo ceelashaan ay ka faa'iideystaan haddee biyo faqri la-aana badda iskaga shubmaaya saa u qulqulaaya habeen iyo maalin anigu waxaa igu dambaysay ceelkan aan galo oo aan imaado waxay igu dambaysay 2010-kii haddana waxaa la marayaa 2021-kii haddee 200 sanana saas usii qulqulaayo oo dhulka biyaha u socdeen marka waxaan rabaa in laga faa'iideysta biyo aan go'aynin oo cidna kaa cashuuraynin oo cidna lacag kaa rabin oo iska nuug ah weye maalinoon ganacsadaa imaadaan maqlay 20 jirkaan ka dhaansaday oo hadda waxa weye hindise rag baa galay haddee raggaasi hadda imaadaan ka faa'iideystana waa la arkaa haddii kalena waxa weye ragga jaaliyada oo dibadda oo reerka ah inay ka faa'iideystaan baan ugu baaqayaa